golaha qoyaanka somatalis gaar ahaan waaxda naadiga akhriska iyo qoraalka ayaa soo qabanqaabiyay kulan lagu gorfeynayo buugga uu qoray abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi ee hawaalo waran golahani oo toddobaadkiiba bisha ramadaan lagu gorfeeyay buug kuwaasi oo ay ka mid yihiin buugta ka warramaysa soonka murtida soomaalida iyo taariikhda iyo buugaag kala duwan kulankani oo ay soo xaadireen badiba qoyaanka gobolka togdheer oo uu weheliyay xildhibaan mustafa calas oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco waxaana buugga hawaalo waran gorfeeyay islamarkaana soo bandhigay mucda uu xambaarsan yahay buuggani guddoomiyaha golaha somatalis aqoon-yahan cabdiraxmaan cali axmed. Buuggan hawaalo waran haddaynu runtii si toosa aynu u galno, abwaanku wuxuu leeyahay buuggan hawl badan baa iga qabsatay, laakiin ujeedada buuggan u qoray waxa weeye in la daba qabto taariikhdii iyo aqoontii iyo aftahanimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, waxa weeye in la daba qabto. Sidoo kale buuggani waa buug xusuus qur ah, waa buug waayo aragnimo ah, waa buug hogo tusaale ah uu abwaanku inoo dhiteeyey, kaasina waa nooca. Abwaanku buuggan wuxuu u fibeeyey ummadda Soomaaliyeed ee akhriska jecel, gaar ahaan da'yarta soo koraysa ayuu fibeeyey qaabkay noqonayso. Runtii markaad u fiirsato taariikhda Soomaalidu waxay u badan tahay wax afkun laysku gudiyo, laakiin qoraalkeedu aad ayuu waxa weeye runtii nagu yaryay. Taasina waa ta keentay in qoraal fara badani waxa weeye ay lumaan. Akhriskuna runtii markaad doonaysa waa hab laysugu gudbiyo aqoonta iyo taariikhda iyo aftahanimada waxa weeye laysugu gudbiyo. Waxaa la yidhahdaa qoraalka waxaa ka maarmi waayey aakhirada iyo adduunku labaduba, qorista ama qoraalka way ka maarmi waayeen. Waaye qodobka saddexaadna habdhaqameedkii guurka ee Soomaalidii hore ayuu aad iyo aad uga sii hadlaya. Kaafraadna rogaal celintii guumaysiga iyo xaaladaha maanta aynu ku sugannahay ayuu abwaan ka hadlayaa. Kasharaadna xaqiiqooyinka diineed ayuu ka hadlayaa, moogaanaanta diinta iyo halista ibliiska ayuu aad uga hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa abwaanku jadsirka lixayan shanaad xaqiiqooyinka diimeed ayuu ka hadlayaa, moogalaanta aadamaha halista ibliiska waa kashanaadka lixaadna, waasooyaalka dowladnimadii Soomaalida ayuu waxa weeye ka hadlayaa, intay noqoto gumaysigii iyo gobnimadii iyo dowladnimadii rayidka iyo inqilaabkii. Lixdaa chabtar ama lixdaa cutub ayuu buug waxa weeye u koobsanayaa. Aqoon-yahankii kala duwanaa ee goobjooga ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu akhrisku u leeyahay bulshada, iyagoo u mahadnaqay aqoon-yahan cabdiraxmaan cali axmed qaabka farshaxan kale ee uu soo koobay buugga hawaalo waran. Barnaamijkan Somatalis Readers Club waxaa la aasaasay 2019-kii, waxaa aasaastay dhallinyaro reer Burca oo isu taagtay inay akhriska dhiirigeliyaan. Barnaamijka wuxuu inta badan qabtaa barnaamijyo gorfeyn buugaaga oo lagu soo bandhigo dad aqoon-yahanaa abwaanadeennii, qoraayadeennii buugta ay qoreen. Jimcahan kolley afar buug baan kusoo bandhignay. Kii ugu horeeya wuxuu ahaa Maqaasid Siyaam, uu qoray Ibni Ciz Cabdisalaam. Kii labaad waxaan kusoo bandhignay Xikmadda Soomaalida. Kii saddexaadna waxaan kusoo bandhignay buugga uu qoray Ilaahay u naxariistee, qoraa Jeneraal Jaamac Yare Anfaatixad Umar. Jimcahan afraad waxaa nagu talagalay inaan kusoo bandhigno buugga uu qoray abwaankeena weyn, qoraageena weyn, abwaan Hadraawi. Waxaan filayaa waa kulankii saddexaad aan kasoo qayb galo Ramadaantan, intii uu socday jimcayaasha ee lagu dhiirigelinayay akhriska laguna gorfeynayay buugaagta noocana. Sida uu soo sheegay macalinku Shiine Udhis uu soo sheegay, runtii buugaagta noocaasa iyo soo jeedimaha noocan oo kale ah, kulamadan oo kale in laysugu yimaado waan dhiirigelinayaa runtii. Kolley anigu sidii ninkii hore uu sheegay oo kale aad iyo aad baan dhegta u taago, si wacan buu casharkii igu socday, inkastoo waqtigii markii dambe uu dhacay. Waan kaaga mahadnaqaynaa sida wacan aad noogu soo diyaarisay iyo sida wacan aad noo fahansiisay. Waxaan ku soo urinaya chabtarkii u dambeeyey Cabdiraxmaan Taabtay waxaa ka mid ahaa professionalismka qofka, iyo inuu waxaanu qabanayo ama shaqadu qabanayo uu xirfad u leeyahay. Tusaale yaro nool baan isiinaya dhammaanteen markuu Cabdiraxmaan halkan taagnaa, aad iyo aad baynu u macnaha u dhegaysanaynay, u jeclaysanaynay inuu waqtigu noo sii barakoobo oo intaa in ka badan nagu sii akhriyo. Iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay akhrintu. Marka akhrintu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka aqoonta u kordhisa. Buuggan waxaa ka muuqanaysaa aqoon fara badan, waxaana ka muuqanaysaa maamul wanaag,
مرها سوق هبنا مملوك وناك تولدنا تيرنا كلا قيمة أيوة وحوجها رأيين ما بقوله غير كوليجي هاي مرها روتان وعاد دانو فرحسنا هاي ما يعيم فعنا من الموضة جلان وحل جي جو عنا يد أنا نوتشونا وحندير شيء إن شاء الله إنه جرو وقدم بين دونه هميروين كي يهانك أحمد محمد إبراهيم بقرة CBS TV برعو.